عبد الرشيد اسمه رابع ديره يو عندك دور إن أنا كسرنا إسلام تودنك كسر دوشي نبكى إسلام إن يصدق ده وجب عندك إسسي هديه كبد هوايان وحي مارت شو قاعد يقوم بك مسؤول تلقى وما يدلن ملاها مت وحانو وبا غينا انتهى نبض غبان هذا الكعب عن انساسانو هدي الله يدمو واشي قرد عبد الرشيد الحمد لله الله قوليو الله قوليو وانو همبليين انا مال انتي حماتي رجع ايدون مرنتان ورنك وما عايحي مدو قاقا كان رابن وقاقا كينعن مدو قاقا كان رابن وقاقا كينعن تيسان حمير مارن سنة حمير مارين حمير مارين إذا كوان فصحنا يعني قو أفكار دقان كقبلة إس إس إي كو هذا جوان فصحنا وحالنا فصحنا إذا كي إس إس إي إن التلاعب دق دق قالا الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعقل المهدي وكهذا يا قبل كسول عسيمة قبل كسول إس إس إي هم بقى عتمة هدي لهي كورو يسدح حضب وقرا قاعد ليا إن بدلنا وانكو حضا لي لكن نوتي ستيو قدن بيهي وانو بحان ناعته تد كاعال كاعد شوغا تد كو حيهين بوانو نهي نصبيحي يهي إلا كاهن يهي سلوان مسلم قال أرنما يهي مسلم هدي لهي كورو يروحي كو شقينا يا عمدو كرنما ينو أرنتا اي جرر كاي صادران اي جلاهين حكا دمنا قرية كلتا جيهين المالو بحان قران لا وحولين لك قاعدة حتى تقعد ويدا إن بلان باتراهن حتى إن بلان باتراهن إذا كهلا فصل إنه بين بشيء سنة ما هو البعض بعد قلت يا رتان إذا كيقول حجوا سجال عاد إنه قال الله بعد بتشوفتن إنت هو حمسلين لا تتكلم تلك عسانة تراينا حمسلين لا ما تعرف ماشي يا لجوه اللي جد تذكر حول بويهين لكن هذا روح يقدم بيا ترى دم بمشرتو تلاعب الله قاضي تلاعب الله قاضي موسى يهيلا كاهن يو سلبان مسلم أما سلبان أعلم با مسؤولته لقالية انتا سوايتا وحرروا شوينا حد دير وحي خدم بيا طلابة لقالية آق قرى المانو البني لقالة دقال بي لكن سقالك آق بوانو وحاول لا فصح بينا كوان فصح يعني قو أفكار دقان كقبلة إسي سيكو هالبا جوان فصح ناي وحاول فصح ناي إذا كي إسي سي إنه طلابة دق دق قالة marka waxaan ku tusaynaa muuso dadka aad ku ciyaarisid dadkoodina ay joogan aakhiriga adduunka baad lagu weydiinaya horena waan kugu sheegnaa haddana waan kugu sheegnaa isimada iyo gudida 13 iyo 54 intaba wax loo baahan yahay in heegan military la galo oo talaabo degdeg ah la qaado asbuucan gudihiisa gooj cade ee noqoto gooj cade مدحونها سوماليا حسن شيخ محمود أي قاتي قوان مركاسي أي سوين أغا عروذين أما أي كغا حمادين مدح دا يسدو كلا ساحبا دي إساق كلو أي كتشرا دولد دن أوهو قامين أيو مدحونها سوماليا حسن شيخ محمود مدحونا حسن شيخ محمود أي وحا لقمري لأي هيد دقال كرنا مدح دا مامولادا أو أي قبان قار كميدا كوح ديسا يغو دون أيو إني كفاي ديستان أو دي هد ليهين وحينا مركاسي شيغي يان حبنو أي هوري إن حرقوف أصور أحمرتي مركي ديب لو دوتي مدحونا حسن شيخ وحا لفليي إن أو بحين دون رقا قبالادا حكومة أو أي قار حوق مركاسي كوساميسي دولدي هوري أي مدحونا فرماجوه قامينيي لكن تاسي مردعن واحد جرا حمنا كميدا كوح دا مدحونا حسن شيخ او دماعسن اما باد دماع حيوغن او كجيرو هوغانكا ما مولادا قلمدو كيرشبه اللي كونفور قلبيد يسودو كالي جبلان
waxaa la xaqiijiyay in marar badan ay isku dayeen in ay madaxweynaha ku riixaan in uu dagaal la galo ragga hogaamiya galmudugii Shabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, balse taasi weli waa la marsiin la'yahay oo walaalaqsiin la'yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii dhawaan ku soo idlaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ayaa mar kale daaha ka qaaday inuusan madaxweynaha rabin in maamulada laga jijibiyo oo ay tahay inay dhammaystaan mudaxileedkooda amaba mudaxilahayntooda, markaas wixii ka dambeeyana ay iyagu galaan tartan doorasho markaasna dowladdu ha taageertee. Inkasta oo xubno mucaarad ka mid ah ay dusiyeen urmurtiyad qabyo ah oo ay ku muujiyeen in ay xooga amaba in uu xooga ogolaansho ah heshay diidmadooda muddo kororsiga maamulada, haddana Villa Soomaaliya waa ka gaabsatay in mucaaradka ku raacdo urmurtiyadkaasi. Dhammaan qaybaha warbaahineed waa dhammaan qaybaha warbaahinta ee dowladda Soomaaliya laguma faafin qoraalkaas madaxweynuhu meel adag ayuu ka istaagay sida ay rabeen siyaasiyiinta mucaaradka in loo wajaho maamul goboleedyada. Sababta ayaa ah waxa ay u badan tahay in waa in dadku isweydinayaan maadaama ragga maamulada xukuma ay wax taageero ah u fidineen Xasan Sheekh markii uu murashaxa ahaa. Taasi ayayna kaga gulleeyihiin siyaasiyiintan madaxweynaha ku dhow in la weeraro maamulada madaxdooda. ila ku dhudhow madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xiganayaa in sababta madaxweynaha u diiday in maamuladan la culaadiyo ay la xiriirto dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan waxa uu u wareegi doonaa galmudug halkaas oo uu fadhi ka samaysan doono waqti aan la xadidin si uu halkaasi uga hogaamiyo dagaalka, kadibna waxaa xigi doontaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xasan Sheekh waxa uu rabaa in madaxda maamulada ay waa in madaxda maamul goboleedyada ay kala qayb qaataan dagaalka oo ay daacad ka noqdaan shaqadaas si uu u helo kalsoonidooda iyo daacadnimadooda. Dagaalka ayaa sabab u ah in uusan isagu la gelin dagaal siyaasadeed, sidoo kaletana uu ka celiyo xubnaha kooxdiisii damaljadiid ee raba in la bixiyo madaxda maamulada. La dagaalanka kooxda Shabaab wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh u yahay hadafka koowaad. Waa macquul inay jirto tabaryari ama farsamo xumo, laakiin waxa ugu weyn ee mar waliba laga soo tabiyo madaxweyne Xasan Sheekh waa ka go'naanshihiisa dagaalka Shabaab, si walba oo taas looga dhabeyn karo oo ay ku jirto in aan madaxda maamulada la colaadsan, ayuu u dhaqaaqay Xasan Sheekh sida laga soo xiganayo xubno markaasi isaga si aad ah ugu dhowdhow. Haddaba ma ku faa'iidi doonaa difaaca uu u sameynayo madaxda maamulada iyaguse dagaalka daacad ma uga qayb noqon doonaan? Waa su'aal inta badan la isweydinayo, jawaabahana looga fadhiyo siyaasiyiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed. Inkasta oo madaxda maamuladu ay iyagu keliya u caddahay in ay sameystaan muddo kororsi iyo in ay markaasi ku kacaan falal ay ku doonayaan in ay ku sii joogaan xafiiska waqti dheer, wararkeena qeybahooda hore ayaa daawaday la socotaan. Markana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo ay leeyihiin xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Kulamadan ayaa waxay yihiin kuwa la doonayo in markaasi lagu farageliyo xaaladda iyo siyaasadda uu maagan yahay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madobe. Sheekh Aadan Madobe ayaa la soo sheegaya in halis weyn uu ku jiro kadib markii xildhibaanada ay arkeen in uu u janjeero dhankaasi iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, halkaasina uu isagu ka helayo dhaqaale aad u fara badan iyo xilal intaba. Balse xildhibaanada ayaa go'aansaday in ay markaasi tusiyaan awooddiisa gudoomiyaha golaha shacabka. Gudoomiye Aadan Madobe ayaa hadda baajiyay dhowr fadhi oo ay markaasi lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, waxaana toddobaadkii hore maalmihii Talaadada iyo Arbacada iyo maalintii Isniintaba la baajiyay fadhiyo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada kadib cabsi laga qabay mooshinno si aad ah loo dardargelinayay oo laga waday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi.